waxaan si cad idin leh dagaalka joojiyay joojiya eelbaanahay qaraabaanahay waxaan rabnaa nabadgelyo dagaalka joojiyay haddaad dagaalka joojin weydaan yeenaan is eedin waan ku celin yeenaan is eedin suldaanka waa garabkaga fadhiya salaadinta ugu facweynayd way ogaadeen yeenaan is eedin dhowaan sidii dhici jirtay waa la isugu kaana tagay iyo faataa baqda ma rabno haddaba waa idin ehbinayna hadda ka horna garaadada idin ehbiyey oo idin ehbiyey oo in badan waryo dulanka naga daayay idin yiri haddana waan idan leh waxaan idin caddaynayna sidii hore inaanan indhaha uga dhowrayn inaanan gamcaha ka laabanayn baan idin caddayn waxaan idin kula talinayna dagaalka ha la joojiyo ha la wada hadlo بسم الله الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم مقعي هو واس عبد الرحمن واس خليف وحادنا عيغم فرديا سلطان عبد الرشيد عبد الرحمن سلطان دولاني سلطان رفلي waxaa xagga kale ka sii fadhiya sheekh cabdiraxmaan iyo sheekh cali waxaan maanta halkan u nimid wixii dhintay ee hadda ka hor dhintay allah ha u naxariisto madaafiicdii iyo weerarka galdaradaha iyo dulankii wixii ku dhintay ee labada dhinacba ahaa duulaankii ay soo qaaday dowlad goboleedka uu muuse biixi madaxd u yahay madaxweyne muuse biixi wixii dhintay allaha u naxariisto wixii dhaawacmayna allaha u booga dhayo hadda waxaan ka hadlaynaa maanta say waxyiin suldaanka carabkiisa allaha barakeeyo si fiican oo faahfaahsan oo qiimo gal ooga hadlay aniguna isagaan taageersan waxaan rabaa in aan meeshan walaalahay isaaq fariin u mariyo marka horena aan u hambalyeeyo dowlad goboleedka khaatuma state salaadiinteeda garaadadeeda waxgaradkeeda gabdhaheeda wiilasheeda ciidamadeeda guulaystaan idan leh iyo kuwii idan garab istaagay oo walaalaha hartiyeed ahaaba annagu maanta waxaan u fadhinaa kuumade afki kuumadaan idan kula hadlayno waxaan idan leenahay nimanka duulaanka abaabulahay oo colaadda sii hurinhay oo wixii hore dhacay ku qancilo oo waxa idanka soo horreeya kuwii shalay weeye ogaada marka hore oo sidii ka sii xoog badan oo ka sii muraal fiican oo dowlad noqday weeye oo ka ismaqal fiican wey khaatuma state oo soomaali ku daabanto dowladdii soomaaliya ay aqoonsatay wey dagaalku hadda sidii hore ahaan mahasho annaga hadda maanta fadhinana sidaan indhaha uga dhowri jiray oogama dhowri doono waa idan la hadlay suldaanku aniguna waan idan la hadlay waxaan rabnaa dagaalka bataatanba inuu joogsado waxaan la hadlaynaa qolada abaabulka iyo qayladhaanta iyo fufka wadda kuwaasaan la hadlaynaa waxaan la hadlaynaa odayga Saleebaana iyo Maxamed Kaahin wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland iyo ninkan madaxweynaha ka ah Soomaaliland dadka awal la isku dhihi jiray eega Hargeysa iyo Burca ku soo hadhay waxaan rabnaa
dadku inay fikiraan oo ismaqlaan si nasteexan idin la hadlayno waan idin nasteexaynayna haddana sidaa unbay ahaan doonto dagaalka waxaan leenahay ha la joojiyo wada hadal ha lagu bedelo derisnimo ha la ilaaliyo riximka ha la ilaaliyo waxyaabihii shalay khaladka ahaaye dhacay yaan la soo celinin maanta laba dowlad goboleed oo walaalo ah tii khatuma state iyo hargeysa state ama somaliland state saasaa tihiin gebgebtii iyo wixii hore ma jiri doonto aan waxaan idin kula hadlaa afka kuumada horeyna waan u sheegay waxaan idin kula hadlaa afka cabsan waxaan idin kula hadlaa afka ogaaday waxaan si cad idin leh dagaalka joojiya joojiya ehel baan nahay qaraa baan nahay waxaan rabnaa nabadgelyo dagaalka joojiya haddaad dagaalka joojin weydaan yeenaan is eedin waan ku celin yeenaan is eedin suldaanka waa garabkaga fadhiyo salaadiinta ugu fac weyneyd way ogaadeen yeenaan is eedin dhowaan sidii dhici jirtay waa la isugu kaana tagay iyo faata baqda ma rabno haddaba waa idin ehbinayna hadda ka horna garaadada idin ehbiyey oo idin ehbiyey oo in badan wariyo dulanka naga daayay idin yiri haddana waan idan leh waxaan idin caddaynayna sidii hore inaanan indhaha uga dhowrayn inaanan gamcaha ka laabanayn baan idin caddayn waxaan idin kula talinayna dagaalka ha la joojiyo ha la wada hadlo ninkay wax ka maqan yihiin soomaali baa joogta caalamkibaa jooga ha ku qanco ha ku hadlo meesha xal ha laga doono nabadgelya wixii intaa ka baxsan annaga kuma qanacsani kumana faraxsani intaasaan idan dhihi lahaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin idaacadda salaadiintan ila fadhida dhammaantiin waan idin salaami waxaa kaloon salaami khatuma istiid saraakiishooda garaadadooda madaxweynahooda waxaan idinku ducaynay ismaqal khatuma istiid waan ku celcelin ismaqal annaguna ilaah baa idin baryana waanan idan garab taagan dowladda soomaaliyana waa idan garab taaganta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ضمان مسلمين تا ملك ستويك لتشوغان وحان هودا أسوامرنا إننا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته باقا أي علماء يو أضيال سلاطين يو أغاسيبه ay ka qayb qaadanayaan waxaan halkan fariin ooga direynaa marka koobaad muslimiinta la dhibaateynaya ee reer Qasa inuu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala oo nasri degdeg inuu Ilaahay siiyo oo yuhuuda dulmiga iyo tacadiga iyo xadgudubka ku wado inuu Ilaahay ka qabto subxaanahu wa ta'aala waa la dulminayaa saan ognahay nimanka reer Falastiin oo yuhuuda dulmiga bay ku haysaa waxaa sanbooddaa inay dhowdahay waqtiga uu Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam من علامات ساعة السقرة على مدى ساعة قيامها دو وحاكم إذا مدى ير إن يهود للا دقال دونه ومركي للا دقال لا تقوم الساعة حتى تقاتل اليهود قيامها مدى عدون إلى اليهود للا دقال ومسلم كروح مسلم كأه جيد كأيو مقرنا يساعد نقح أوله يا مسلم يا عبد الله تعال فاقتله وراء يهودي حديث كسيدة سوءها geedka la dhaho ma garanaysaa qirqidka af carabiga lagu dhaho soomaaliduna ay algorabku ay dhahdo geedkaas mooyeen waxa la leeyahay geedaha dhan iyo dhagaxyada dhan waxay u heelinayaan oo u heelinayaan muslimiinta marka waqtigii baad moodaa inuu soo dhow yahay oo ilaahay waxaan ka baryaynaa bi asmaail xusna wa sifatihi alula inuu nimankaasi falastiin cunaqabateynta lagu hayo inuu ilaahay nasri muazir ilaahay siiyo muslimiintana waxaan ugu baaqaynaa inay u soo duceeyaan sujuuda iyo salaadaha iyo qunuudka ilaahay loogu soo baryo
إن أي كسو هلان أنت وأنت أنت كله وحن لقبا أضياشة وحجرت كهاللي باقة هلكن كدري سومالي لين شرعية أم هايستان إن أي مرلبات أي ويران تيهرا خلدنا شرعية مد دكان هي مد إسلام هي مد كله أي أو هايستان إن أي مرلبات فرل فرل أي جيستان وشرعية أو هايستان بلا ويقول كمان مغنا ضد كمان مغنا سبب أي أوراران أو مرلبات أوراران أنا كم جرنا إنه وحن لنا هاي أن مرلبات كعلنا إنه مهما ذي عربات يقبل عربات وما الحرب إلا ما علمتم وذقتم وما هو عنها بالحديث المرجمي تقال ومتك تقانين دمسين نبكي سأد جرنا يسين وي تقال ويل باكل أنت ويل كمرش ودكتين وحد دعوة عمي يبربر كده عاي خسارة نف يمال يموت بوحد دعي لبذا نعبه وأن أقول نهي وعنكم باقي هنا دان نهي علوم هذا يهدان هاي سلاطين تبا انتا انو كوية كاذو ور مر لبات اينا داد كاس اسلام كان لغو علينين وحان ربا اينا باقي كودر سادو مر كست واحد كو ان دعوتان وديدين كو بصومالي كو ديدين صومالي با انداغا نوارتايو ديارداان لغو ويراراي تي ايا دي كشيغين ليسين يا ديدين كو فعل كي با ديدين كو سمايسين فعل كي ساقا هوا سيديد بلود وحا لغا يابا وقت دولة دادك غران ايو انو مدير اهي دولة دا سياد بر ري وحا انو يجي ستي لكن اذين كو سيديد بلود او چوكتا اه او متواتر يا الله ياد مش اللي اذا قوج عاد انتا مدافع لكتين ياد امد دا مسلمين تا الليسين او تقحيسين او تبركعيسين او مساجد دي ايو سكولة دي ايو بريح عفمات كا اد بربرسين او تاريخ المها دلان دونا كيسي دلان دونا وحسوسان دونا marka waxaan leenahay taas waa tii aad idinku shalay diidaneedina ha ku dhaqmina waxyaalaha ku aan duuntaan waxa kamid ingiriis ingiriis baa dhulkan isii Soomaali isticmaalka ingiriis wadanka dhan buu gumaysanayay Kenyada NFD buu Kenya gumaysanayay NFD buu saliga u ahaa wajeer buu degana hada wajeerna maad ku sheegataan aad ku darsataan ogaadeen yahay uu fadhiyay ingiriiska uu sheegan jiray waa ki markii dambe Habashi ku wareejiyay sida aan taariikhda ku hayno hada qaybta ogaadeen yana anaga iskala ma dhahdan inta aad sheeganaysan laas aanood iyo sool isna kaliya markaan waxaan dhihi lahaa isticmaalka isaga mid ilaahayna dhaafiyay buu ahaa adduunka dhan buu soo gumaystay geeska afrika gumaystay sool isna iyo magaranaysay waqooyi kaliya ama hargeysa kaliya ma gumaysanin marka waxaan idin leenahay nabad galiyo yaan idin ku baaqayna dagaal mar labaad ha ku celinina mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin ku baaqayna dagaal inaan mar labaad idin ku celinin oo sidii aad laba maamul aad waxaan lahaydeen idu heshiinay inaad falankeed gashaan waxaan kala sidii ugu iska u sheegay nimanka khaatuma ayaguna aan ugu hambalyeynayna koow dawladdan cusub ee dhalatay waxaan leenahay mid mira dhaliso oo daahdo oo cimri yeelato oo cadaalad lagu soo hirto Allah ka dhigo madaxweynaha waan u hambalyeynayna madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdiye waxaan leenahay waxaan rabnaa shacabka inuu ku maamusho cadaalad khilaafka shay la yiraahdo iska ilaalisan khilaafku waayo waxbu burburiya فلا تنازعوا وتذهبوا وتضعوا ريحكم بإله إليه هدوذين همرمين ها إسخلافين هدي خلاف هو إماده والسكوك يندي دونا كو الدرسية السكوك يندي دونا السكوك يندران وإن إسك إلى لسان وإن من نمذين إلى لسان وإن إلى لسان مامل كأدستين سيدو أو مقرنة ساي أو أنبقاد لها مامل ذكر أقول نقول لها ويحي أقون أما أدوغ بحطان مامل ذكر أتكلم تشنكرتان مركانو إنت سنكسو كوبي لها وحندي لها ولا ليال maamulka khaatum state sidii aad magarnaysay idin taageeray yaan caalamka dhan idin taageeray baa anaguna idin taageersanahay idinku naftiina inaad wax dulmisaan ood cid kale dib u geysataan raali kama nihin mana idin kugu baaqayno in la idin la dulmiyaan raali kama nihin waayo nabiga kaleey salaam alayhi wuxuu ninka gurigiisa lagu soo weeraraa man qutila duna maalihi fa huwa shahid haddii gurigaada lagu imaado oo ilmahaada iyo makasti loo imaado oo dagaalanto oo dhimato shahiid baa tahay ka ku dilaya ee dhalimka ahna kaas asagu shahiid ma aha waa nin gardar naartu galiya marka tii ilaahay wad ku guuleysateen ilaahay baa nasriga idin siiyay mid idinka awoodina ma ahayn mid aqli aad ku keenteen ma ahayn ilaahay subxaanahu wa ta'ala nasri uu idin siiyay oo dulmiga la idin geysanayo buu ahaa kaamid la midna waxaan ilaahay uga baryayna inuu falastiin siiyo marka walaalayaal saasan idinku baaqayna nabad galiyo iyo darsnimo walaalnimo dhinac walba la idin ka yeeyo Puntland Somaliland xaggan kale Soomaalida federaalkaba inaad nabadgelyo kula noolaataan oo idinkuna cidna dulminin idinkuna ina cidna dulminin hada wabillahi tawfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waxa aad qabowdaa naftu ay qushuucdaa marka aad quraankiiyo qowlka ay ba barateed qalbigaaga gelisaa
وباد كود قرحيسود قول كي ببرتاد قيمها أدون كيو آخرانا كو عيشتا قار كرانا كودر سو قول كي نبق يا اللهم صل على محمد علشان حديث كيو فيقية فنون كلا أياد فائديسا مدرسة معلم قرآن أونلاين أو نورية طوان سرجيستي وحا وحكادة معلمين خبرات دير أولي قابك أغو فضود إيه وحلو برو عرورة غربها أرضايدو وحي عشر رضاكو قادان كران قاب أونلاين وقت كستا إيه ميل كستا أو أي عالم كجوغان معلم قرآن أونلاين وحا لغو برتا حفظين دا قرآن كريم كها فربرك إلمها برشادة حديث كفقيقة إيه علوم تكالي إيه إسلام كا وحي ففاهين انتاسي دير كلا حرير تلفون نضا شاشادة كو حران.